بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دمان بلشوين تكونو كولومبوس أوهايو يونايتد ستيت وحان إذين ونا بشارو وحان كهل لنا برنامج كي ولال مسكين أفوري وآن سند والبقى ونو markii ay tahay bisha Ramadaan ayadoo aan afurina oo dhowr sano soo wanaagsan saddexdi sano ugu dambeeyay ka horne sanooyin badan soo jiray walaal afuri kadibna aan qaadanay qoys ama qof ku afuri $65 waxaan afurina dadka masaakiinta oo aan haysanin maciin shaqeysan karin agooman ah qoysaska iyo dad waayeela oo kale kale ahba sanad walbo waa sanadkii saddexaad dhammaan bulshooyinka Columbus waxaan ugu mahadcelinayaa kaalinta weyn ay ka qaataan organization-kan Youth and Family Resource Center oo aan director u ahay sanad walbo guulaha waaweyn dadka ay ku afuriyaan dadka walaalahooda ay afuriyaan waxaan maareeyay aad baan ugu mahadcelinaynaa muslimiinta ee ku nool Columbus Ohio sanadkii ugu horeeyay waxaan afurinay ilaa 200 oo qof sanadkii labaad oo sanadkii hore ahaa waxaan afurinay 120 qof oo qoys iyo qof isku jiray sanadkan hadda waxaan mareynaa 180 qof welina way socotaa waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan meel walba ay joogaan dadka masaakiinta ah annaga kaamamka dadka ku jira u dhow magaalada Muqdisho agaarkeeda ayaan maareeyay dadka ugu liita aan ka doornaa kaamamkana ma geyno reasonka aan loo geyno kaamamka dadba iska leh oo dhaqaale ku qaato sida u beeqaamino ayaan waxaan sameynaa in meel aan ku ballamino iskuulaad iyo oo dadka ugu liita aan meeshaas ku siino si aan wax oo service aan lagaga guynin marka qofkii waxaa ku filan maalintii $2 oo bishii ay tahay $60 marka $65 aan qabanaa hadduu ilaahay maaragtay ka soo qaado oo aad tahay qof muxsin ah ku soo hagaaji zeelkeena oo ah 614-377-2304 ama emailka isla zeelka asigana ama cash app isla telefoonkaas ah ama emailka asatransportation@gmail.com asatransportation@gmail.com waxa aan sidoo kale aad ku keeni kartaa cash adreskeenu waa 3175 Cleveland Avenue Columbus Ohio 43224 waa room 5 waa 3175 Cleveland Avenue Columbus Ohio 43224 walaal waxaan idin sheegaynaa waxaan kaloo sameynaa afurka kadib markii uu dhamaad yahay Ramadaanka zakatul fitriga waxaan maartay ciidaysiinaa agooman ayaa kaam ku jiro oo iskuulna aan ka bixino ayaan ciid dar ciid loogu gado zakatul fitriga qofkii meel oo uu haynin ama geyn jiray meelaha masaajidada ama geyn jiray ama aan meel u hayn oo dadka oo akhribada aan zakatul fitriga aan siin in uu nagu soo hagaajiyo sadaqay u tahay oo agoomankaas aan ku ciidsiino insha allah sanad walba aan u sameyno ayagana sidoo kale marka sadaqadu sidaa ka warqabtaan maalku ma nusqaamiso waxaan ku baraarujinayaa waxyaalo fara badan oo faa'iidahan ka aragnay sadaqada la bixiyo waxaan kaloo idin sheegayaa marka aad maartay dabcan xadiidka rasuulkan wuxuu ahaa laba malag ayaa soo degto waxay dhahdaa ilaahiyow midkii wax bixiyane bedelkeedasii midkii aan wax bixin oon haystayne wax haystayne telefoon ka dhig marka allahumma acdi munfiqan
ان خلفا ان مركا قفكي وحبحصدي الهي يوسي بدل كيدا مركا ان صدقوا مالك منس قامسو ان سيدو كالي وحاد هر مرسطان وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله تاس مباليدين الهي يورتي ساكيه ليسان وحاد مانت هر مرسطان مركا ان انك كليا ماها دادك قفل بقفكو يقانو مساكينا وحنكو براريجينايا إن وكقيب قاتو أو دات كاس مساكين تو يقانو أو واح قارسيو دادا واحا جيرو آن ماانتا واحوه هيسنين عافيمات آن هيسن آن هيسن ماركتي وحي عنان آن هيسن أدو ماانتا دا عافيمات هيستيد أو فرنتجير كاغو واح كجيران إسكود داي إنا كالقيب سيد أدونك واحوه ماها واح لغتقاي و تجابوين آن سو عرقني قفكا waxa oo ma aragtay adduunka waa la xajiclo badan way jirtaa in mana idin dhahay qofka in waxa hay sido dhan bixi ana in ilaah subhanahu wa ta'ala in aayada quraan badan oo oga sheekeyay in wala tajal yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsudha kull albasti ana gacantaada ha haysan noqon mid wada fidsan oo wixii ahayso dhan way jireen saxaabada dad saasa een laakin waxa noqota mid dhaxdhaxada walaa tajal yadaka maghlulatan ila unqika mid adiga oo bakhiilan ha noqon garabkeeda ku dhiganta gacantaada hana noqon mid wada fidsan ee dhaxdhaxadka diinteena waa taas een wasadka waaye mid dhaxdhaxada noqon marka wuxuu ilaahay ku siiyay wax ka baxso taasa ku anficeyso mar aadan waxba aadan ka qaban karin qof oo ka shalaynaya adduunka lagu tusi kara een waliba een aakhiradana waxa noo jira ilaahay baa garanayo laakin Soomaalidu waxaan aad ugu boorinaya inay sadaqooyinka badsadaan waana dad wanaagsan oo is caawiyo adduunka sida anaga aan qof kale oo jiro oo saaso kale aan aragnay ma jiro experience gaana sidaan isku caawino marka anigu kaliya ma aha walaalkaaga ehelkaaga aqribadaada dhibaateysan ha ignore gareynin hadaa wax awoodid wax ka sii wuxuu ilaahay ku dhiibay wa ma sentin waxaan kala umahad celinaya TV ga Ohio Somali TV oo mar walba u taagan bulshada iyo Sona Production oo mar walba u taagan bulshada in ay maarti wacyi gelintooda iyo barnaamijyada saano kala khayriga ay ka qayb qaataan ayagana aad baan ugu mahad celinayna waana ma sentin kulliin dhamaantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.